hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka ayaa ilaa iyo 100 gaari oo nooc xamuulka qaada oo sida raashin noocidiisa kala duwan daawooyin iyo dhar waxa ay ka bixisay magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya gargaarkan ayaa waxa uu ku sii jeedaa magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan gaar ahaan duleedyadeeda oo ay ku barakaceen shacabkii deganaa magaalada Baladweyne fatahada ku dhuftey magaalada Baladweyne ayaa waxa ku barakacay kumanaan qoys oo deganaa magaalada Baladweyne gudoomiyaha hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka oo uu heliyo wasiirka qorsheynta ayaa isagu waxa uu ka hadlay gargaarkan ay u dirayaan gobolka Hiiraan gaar ahaan magaalada Baladweyne dadkii ka barakacay mudane wasiir waxa halkan aan rabnaa inaan kuugu sheegno inaan diyaarinay raashin ka kooban noocyada kala gedisan 100 gaari oo raashin ah ayaa barxadan taagan oo bixi doonta hadii la yiraahdo waxaan rabaa inaan kuugu sheego 100 ka gaari raashinka ay kala wado oo runtii noociiska duwan iyo daawo ay wadaan waxay wadaan 2,500 kiish oo bur ah 3,850 kartoon oo timir ah 1,807 kartoon oo saliid ah 400 oo kartoon oo baasto ah 2,450 kartoon oo fuul ah 1,000 kartoon oo tamaato ah 1,450 kartoon oo tuuna ah ama mataqaana si loo yaqaano fish ah 1,450 kiish oo qamadi ah 1,450 kiish oo bariis ah 900 kartoon oo daawo ah meesha daawo xumaa ka jirto 67 kartoon oo dhar ah mudane wasiir waxaan rabaa oo karanta inaan halkan kuugu sheego ma dhib yaro 100 baabuur iyo 2 gaari oo gawaarida faaruq ahoo ilaalin laheeday oo haddii gaari ka halaabaahi kaalmay laheeday ayaan u diraynaa halkan inta ka tagtay ilaa Baladweyne tagaysa waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celisho hortaada uga mahad celisho dowladda walaalahan ee Imaaraadka oo runtii naga caawisay kaalmo ka geysatay gacan ka geysatay in raashinkan iyo dawadan iyo dharkaanu ay gaaraan magaalada Baladweyne oo dhib weyn uu ka dhacay wasiirka qorsheynta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Beene Beene ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in ay aad ugu faraxsan yihiin in maanta hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka magaalada Muqdisho ay ka dirto gargaar xaddigiisu aad u ballaaran yahay kaasi oo loogu talagalay shacabka reer Baladweyne aad iyo aadan adiga iyo bahda sodmo oo dhan idinka mahadcelinayaa waxaan aad iyo aad mataqaanaa ugu mahadcelinayaa intii kaalin ka geysatay oo dhan baabuurtan tirada badan ee horteenna iyo qaarkan gadaasheenna joogo ilaa dhinacyadeenna joogo oo safan oo diyaarka u ah in lagu qaado cuntadan saaran in lagu geeyo Baladweyne ilaahay shacabka reer Baladweyne ha badbaadiyo dhibaatadana Allah ka saaro mar kasto wixii musiibo ah waa laga ducaystaa laakiin haddana mar kasta waxaan diyaar u nahay in dadkeenna iyo deegaankeenna iyo dadkeenna shacabka Soomaaliyeed khaasatan hadda meesha problemka uu ka jiro Baladweyne in loo gurmado ka wasaarad qorsheyn ahaan iyo sodma iyo wasaarada kaleentaba waxaa loo diray team oo assessment ah oo soo qiimeynayo tagay oo dhowr maalmo soo joogay oo gudoomiyaha iyo team kale ay ka mid ahaayeen xajmiga dhibka jira Baladweyne qof kasta waa ka dharagsan yahay magaalo badan magaalo dhan oo miriq beeshay oo biyihii wada gaareen meel kastaba ay gaareen 95% gargaarkan ayaa waxa uu mari doonaa dhinaca dhulka waagii hore waxay ahayd in lagu gaarsiiyo diirado laakiin haatan dowladdu waxay sheegtay in gargaarkan la marsiin doono waddada u dhaxaysa Muqdisho iyo sidoo kale Baladweyne oo dowladdu ay tilmaantay in ay tahay mid nabad ah oo ay gacanta ku hayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale dadka deegaanka Zakariya Axmed Muuse TV-ga Shabeelle Muqdisho